السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبابي في الله، ويلكم تاني إلى جنال حبابي بذكي قحرنا أصحابتي قحرنا يتسيتين في عنتين يقرأ لا هذا عيان تان وينكم شقولي حقا وحي سوق لي صفر ير أعاتا حنتي ودنك تركاي إن ما شاء الله تبارك الله إن وحيرا عربينا تركاي وحاق صعكي يو إن معناها وحاق la soo kulmay inaan xirni ka deba geeyo dadka aan soo arkin gabdhaha dadka soo arkay familada soo arkay soo arkay dadka soo kuma sheekeynay laakiin dadka aan soo arkin araba wax yar inaan u taabto igraa lahaada hadii oo wax aan macnaha ku qanci weydaan aan ka sheego en waxa dhici kara dadka inay isku maskax ahayn ama isku maartay fikrad ahayn en ko en horta Soomaalideena ma sha Allah tabaarakallah waxa waaye wadamada camira haddii si maasha Allah u fiican yihiin ee wadamada kale u camirayaan ama ay maartay wadamada kale u dhisaayaan ama wadamada kale guriyaha uga gadanayaan ama wadamada kale ay xoog u saarayaan ee wadankooda u habeyn lahaayeen ama wadankooda xoog u saar lahaayeen horta Soomaali dibka maanta heesta ma ku dhici lahayn iyo kala laalaadka ee dibka ku dhacay iyo marba mudan ay dhoban yihiin qaxootiga camal ay ku yihiin ama ay maartay ayagoo wadankooda ahayn ee guriga gadanayaan en horena waxa lagu maamahay biyaha gacmahaaga looga dhirga en adi at runti ani waxa aad ii soo cajabiyey oon la yaabay en macnaha inaad en wadanka wadan horta aan luuqadiisa garanaynin dad aan ingiriis ku hadlaynin dad aan carabi ku hadlaynin dad aan soomaali ku hadlaynin dad aan macnaha en masha allah maanta wax aan dhihi karo turkaay waan soo arkay alxamdulilah maanta laygama sheekeynayo en waxba ugu xilanaa turkaay maanta waxaasan ku jeclaaday runtii ma soo arkaynin bin in ma sheegay waan soo arkay waa wadan islaam ah laakiin hal mid oo islaam wax yar oo maanta dhihi kartiin waxbaan ka faa'iidi karo islaam horta ma taalo wax yar dad wada ayaga dhan waxa waaye masha allah waa dad afgaaban waa dad wanaagsan waa dad maaragtay wadankooda dhistay waa wadan waxaawaye shaqaysanaya waa dad waxaawaye dowladooda iyo shacabkooda is ubankan yihiin laakiin sida hadda masar oo kale Nairobi oo kale meelaha maaragtay diimaha laga helo oo maaragtay ama inimahaaga ay faa'iido ku helayaan ama laakiin hadda aniga yurub baan ka tegay waxaa laga yaabaa inaan watay caruur xijaabin laakiin meeshiiba dadkii joogayba boqolkii qof hal qof xijaabna ka arkaysin waxaa laga yaaba marka ilmahaagii xijaabnaayo ku asturnaaba xataa inayba macnaha kaaga daydaanba oo ay dhahaanba maxaa wadan islaanaba way kanba maxaa ka halaysan marka horta runtii ani ma fahminay Soomaalideena waxa kaleeto oo in macalishada xaggeeda ani ma arkinin ma ka warqabo axbaabi haddaa in ka dabageeyo waxyaalaha ku jira macnaha sida sonkorta oo kaleeto burko oo kaleeto cuntooyinka oo la beeganayo kaleeto ma fahamsana taas ma aqaani ma dhexgelin laakiin macalishada aad iyo aad qaali u tahay ma fahmi kari macnaha waxyaalaha lagu jeclaaday oo hadda maaragtay ay turkaay ay ku jeclaadeen soomaalida lila maciishadoo kale sida hadda cuntadoo kaleeto oo cuntada tig aweyg oo kale markaa cunaysin waa qaali dharkii oo kale waa qaali mise annaga ingiliishkan u arkayna ku hadlayna oo maciishadii waxa dhan ay kor nagu geynayeen ma fahminin waxaa laga yaabaa in wax nothing ah inay ku dhahaan $30 ama $20 oo adee waxba de la yaabaysiin oo macquul ahayn xag maxaan ku sheegay walaahi masaajid baa maxaan ku tukanay anagoo saddex gabdhooda hal gabar oo turkiya iyo aniga hal gabar oo ila socoti bas aan ku tukanay masaajid qaybta naagaha waan xay subxaanallah wadanku wadan fiican waa wadan islaam ah laakiin shucuurta islaamka kama muuqato maciishadu waa qaali dadkii dad macnaha ku dayan kartin oo macnaha ka qaadan kartin sutro oo dhihi kartin in miya igu dayanay ma aha maasha allah laakiin waxaan jeclaan lahaa dadka waxay ku jeclaadeen oo turkiga guryaha looga gadanayo oo soomaali looga soo yaacayo le tasli inaan fahmi lahaa ani ma fahminin meel kasta ani waa maray istanbul meel dalxiis haday noqoto meel tag away cunto haday noqoto meel mool haday noqoto kulli waan wareegay haddana wallaahi ma aqaani waxa soomaalida ku jeclaadeen laakiin waxaa fiican soomaalida haddii ay macnaha ay
تشنعيان ودن كودين أو تشتان أحبابي حين كدب جيناي وحنا كسر أرك تركي عجل ذهنا إن شاء الله ويسع عندنا وأنا إني سوق لندونا عجل ذي هني وأنا صار نقضي سفر كون كسر نقضي مسلسل كان أنت أنا حيالها إني كنت لقلي أنت صوها لكن إن شاء الله وحنا سكدي دونا إنن مارت عجل ذي هني إيو قرحتين إيمش كسيب لعبته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.